Ma io c'è la sorte di waa gabadh da'yar oo ku nool gudaha magaalada Buurama da'deeduna waa 14 jir waxaa gabadhani lagu sirxay gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxana maan doorisay gabadhaasi gabadh ay bajaaj wada raaceen oo u dhalatay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya waxayna gabadhani mar walba ku hantaan qaysa hal ii geeyo gabadhii i taabatay waana dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah ee bil gudaheed ka dhacda gudaha magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal hooyada dhashay gabadhaasi la sirxay ayaa waxay ka sheekaysay waqtigii ay ka baxday gabadhaasi xaafadooda iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay gabadhaasi da'da yar ee la maandooriyay saas waa gubri tobankii soo xunay inoo tiriyada caafimaad qabtay iga soo baxday markay iga soo baxdayna waxay adeegii baan u dirtay gabadhii markan adeeg ku dirtay inantaa bajaaj lagu sido saasoo aan miir iyo maantoona lahayn baan lay keenay inantaa halkan taagan baa dadkii markii ugu horeeyay la soo kulmay kamida marka aniga inanteeda saasay miirkeed iyo maankeeda kuma qeyb adiga arkay gabadhii umbay doonaysa arlaysa gabadhii baan lay rabta adiga xitaa ima garanayso umbay doonaysa gabadhii ayuu bay doonaysa waa tan inantii markii la soo kulantay ee meesha ku soo qaaday waa tan ilaa iyo markii laga bilaabana gabadhii umbay leedahay ilaa iyo xaddeerna waa taa sidaa gabadhii iyadoona waa mid oo dhacsan oo ma wuxuu ku yiri sheek inankii wuxuu ku gabadhaasay taabatay bay leedahay markay meesha kasoo koraysay dhinaceeg inta uu bay dhabay lugta gacantaga saar markaa inanku ma bajaaj leesh kumida inanku ha bajaaj leesh kumida ha bajaaj kubati iyo walaba ay hayaan guliba kiriya may hayna iyaga wada socda inantana la qabo waa la qabtay sidiban xafadooda ku geeyay ilaa xaddeerna waa taa sidii gabadh si kastaba ha ahaatee dhacdooyinkani si xirka ah oo muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanayay guud ahaanba Soomaaliland ayaa waxay tahay dhacdadani midii labaad ee gudaha magaalada Buurama ka dhacda bil gudaheed laamaha amniga ee kala duwan ee magaaladani Buurama ayaa waxayna gacanta ku soo dhigeen gabadhii geysatay falkaasi iyadoo ilaa haatani aysan ka hadal ciidamada amniga ee magaaladani Buurama dhibaatooyinka kala duwan ee ku soo badanaya gudaha magaalada Buurama wa Cabdillaahi Taahir waa STV-ga caalamiga ah magaalada Buurama.